asalaamu as calaykum dhammaantiin waxaad la wada soconnaa inuu shil diyaaradahu ku geeriyado madaxweynaha iraan ee ibraahim ra'iis iyo wasiirkiisai arrimaha dibadda iyagoo saarnaa diyaaradaha tumaatiga u kaca ee helikobterta loo yaqaano haddaba maxaa sababa in ay diyaaraduhu ay soo dhacaan islamarkaana ay shil galaan afar qodob ayaa sababay in ay diyaaraddu soo dhacdo islamarkaana ay shil gasho ku soo dhowaada afarta qodob ee sababo shilalka diyaaradaha qodobka koowaad ee sababi kara in ay diyaaraddu soo dhacdo waxa weeye khaladaadka ay aadamuhu galaan khaladaadka waxaa ka mid a daalka shaqada ee duuliyaha walbahaarka maskaxda iyo iskandatirka ama go-aanqaadasha la-aanta deg deggaah ee ansaxda ayn taasoo sababi karta inay diyaaraddu shil gasho qodobka labaad ee sababa in ay diyaaraddu e ay, ay shil gasho waa khaladaadka dhanka farsamada khaladaadka farsamada ayaa dhici kara inkastoo ay yar yihiin marka la barbardhigo khaladaadka aadamaha laakiin way dhacaan cilada dhinaca waxaa ka mid ah kuwa dhanka korontada ku yimaadaa qodobka saddexaad ee sababa in ay diyaaraduhu ay shil galaan waxaa ka mid ah dhibaatooyinka la xidhiida cimilada robab culus unkad iyo duufaano kale wa ay weheliso dabeel ayaa sababi kala shilalka diyaaradaha sida ay sheegeen hay-adaha xakameeyaha wada maraykanka cimiladu waa qodobka ugu weyn ee ugu badan ee sababa dhammaan shilalka gaadiidka ee dunida boqolkiiba saddexyo labaatan waa ay ku jiraan shilalka waaweyn iyo kuwo yaryar oo ka dhaca adduunka oo dhan robabka culus onkadka iyo duufaanada kale ay weheliso dabayshu ama saamaynta berafka ee baalasha ama dhabarhka diyaaradda ayaa ka mid a sababaha ugu xun ee shilalka diyaaradaha keena qodobka afraad ee sababa shilalka diyaaradaha waxaa ka mid a lubinta xidhiirka raadaarka raadaarka hagidda diyaaradu waa saldhigga duulimaadka iyo soodegista diyaaradda waxayna duuliyaha siisaa jihada iyo hagitaanka si uu u duulo waxaana la socotaa habdhaqankiisa mar kasta uu hawada ku jiro ilaa uu ka soo degayo waa isku xidhka aasaasiga ah isgaadhsiinta inta lagu jiro duulimaadka haddii ay tahay arkaabka iyo haddii ay tahay xamuulba haddii ay jirto khaladaad isgaadsiinada waxaa aad u saraysaa suuragalnimada ay diyaaraddu ay shil ku geri karto